todoba iyo tobanka bisha koowaad tobanaad sanadka 2018 waxaa la filayaa in magaalada Baydhabo xarunta kumeelgaarku waa koonfur galbeed Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho. Waxaa maanta magaalada Baydhabo xarunta kumeelgaarku waa koonfur galbeed Soomaaliya soo gaaray shan musharax oo u tartamay doona xilka madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya, kaas oo la filayo in ay dhawaan ka dhacdo magaalada Baydhabo. Musharaxiinta ayaa waxaa ka qayb qaatay soo dhaweyntoodii shacab xildhibaano iyo dhammaan waxgaradka magaalada Baydhabo. Soo dhaweyn kadib mas-uuliyiintii soo gaaray Baydhabo waxaa loo soo galbiyay hotel Gurow ee ku yaala bartamaha magaalada Baydhabo, iyadoo halkaasi shacabka dhammaan ay soo xaadireen. Xuseen Xasan Kacaan waxa uu ku hadlayay afka musharaxiinta soo gaaray magaalada Baydhabo ee maanta, waxaana uu kula hadlay shacabka hotel Gurow ee ku yaala bartamaha magaalada Baydhabo. Dhalinyarada jeen wayarinka jeediyan waanu nishaaniya ku mid ahin wanyara hadali oyakusin kuwaitan beledku magaalay wayntid jumay baahan isin qabtaan in isbedel la helo. waxaa sidoo kale fikradahoodii ka hadlay taageerayaashii soo dhaweynayay musharaxiinta maanta soo gaaray magaalada Baydhabo. Hadaba musharaxiinta koonfur galbeed waliibaanka imaankoodii imaanowneen garabkii sugnaana anoo baadalo afka dhalinyarada dhalinyarada isbedeldoonka waxaa gebagabadii goobta ka hadlay Yuusuf Macalin Amiin Baadiyo oo ka mid ahaa musharaxiintii maanta soo gaartay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarku waa koonfur galbeed Soomaaliya, waxaana uu baaq u diray maamulka hadda ka arriminaya koonfur galbeed Soomaaliya in ay qaataan isbeddelka shacabka ay doonayaan, isla markaana ay ku raalli noqdaan. Mas-uuliyiinta maanta soo gaaray Baydhabo ayaa waxa ay xilal kala duwan ay ka soo qabteen. Tan iyo markii dhadabada loo taagay dowladnimada Soomaaliya, Xamuud Macalin Boono, Maxamed Aadan Fargeeti wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladdii Xasan Sheekh, Yuusuf Macalin Amiin Baadiyo wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka duulista hawada dowladdii Xasan Sheekh, Xuseen Xasan Kacaan siyaasi, ambassador engineer Sayid Axmed Sheekh Daahir safiirkii Uganda u fidiyay dalka Soomaaliya, kaas oo loo magacaabay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed xilligii ay ka talinaysay dalka, Aadan Maxamed Nuur Aadan Soorensoor wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiintan ayaa dhammaan la filayaa in ay isku soo sharaxaan xilka madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya.